شركة اسمها مصلح سويتوس أيها حافظة السكشن 3 مقالة نيروبي وها كالستي قريقا مصلح قريقاني وها لولمي باهياها قري أولها سيدا مساجدي مدارستي قوبها عرورة لغمة داليو دكامة عصرية باركين هو واسعة كاميرا يوارديا يسوطو أفر يلابا تنصع شقينيا فرمشيكي أو لبط لابا كوجيرا الدبا قريقا انتي سبدان وها اللي بسدي وحانا كهرين لبي يتوبان قري أو كليا سيدو كلي شركة اسمها مصلح سويتوس أيها قريقا مصلح وصل ميسي قيمة دميس سقاشن مع الموضة أما صدح بالوضة سيدو كلي كان بنيقا مصلح أيها وحا أود اسمي يالكا وذا باكلان سيدو قريقا رويال روف إيو هو يسود وعين تعدير كان عيري تليفون هذا شاشة دكام موضة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتو على مناكسان الدعوذ يالالكن وتلفيش قدلسل حارون تيسا مقالة المقدشو كسو دوادة وركها بالنمية تيفي قدلسل قضبضو قوة وين وركينها بالنمية في داوان دونتان وحاكم النغرية مدحونا جمهورية الصومالية وديوه قامنا يأي قاري مقالة عروشة إيدالكا تنزانيا مناصبة لغو تاقيري إلياس بدل قبوسي أيا لغو قبتي مقالة المقدشو guddiga xeer xusaadka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay talaabo ka qaadi doonaan xildhibaanada iyo maalintii arbacada buuqa ka kiciye kalfadhiga baarlamaanka uu ku lahaa magaalada Muqdisho intaas oo qodobadii wararka ugu waaweynaa daawad ay ku soo dhawaada warka oo dhameystiran shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo dhaweeyay magaalada Arusha ee dalka Tanzania isagii wafdigiisa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay kulan ay yeelan doonaan madaxda ku boohogay iskaashiga bariga dhaqaalaha Afrika iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi uu ka jeedin doono khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadli doono arrimaha waxbarashada caafimaadka ganacsiga isdhexgalka bulshada bariga qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulankaasi uu kaga hadli doonaa arrimaha uu ku tallaabsaday tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku soo biirtay ururkan iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika. Ana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ku midaysan wadamadooda ururkan iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika isagoona kala hadli doonaa muhiimadda dowladda Soomaaliya u leedahay isdhexgalka bulshada qaaradda Afrika arrimaha ganacsiga waxbarashada iyo caafimaadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalka Tanzania waxa uu kulamo la qaadan doonaa ganacsatada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Tanzania. Munaasabadda lagu taageerayay Ilyas Badal Gabose ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Safi Cismaan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haysaa. waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu taageerayay Ilyas Badal Gabose kaa oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland. kulanka waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin wax garad aqoonyahanno iyo dhalinyaro ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay siyaasiyiin iyo aqoonyahanada kulanka iyaga oo markaa dhamaantood dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay aqoonsadaan Ilyas Badal Gabose ayna taageeraan isbedelna ay diyaar u yihiin ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay siyaasiyiintii aqoonyahanadii kulanka soo qayb galay iyagoo dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay aqoonsadaan Ilyas Badal Gabose inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubaland ayna taageeraan isbedelna ay diyaar u yihiin shacabka waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya la doortay Ilyas Badal Gabose inaan soo dhaweyno madaxweynaha waxaan ku leenahay soo dhawoon dalkii aduun ku baahan yahay dadkan aday ku baahan yihiin isbeddel baan rabnaa inaad ummaddii isu keento adaa lagaa rabaa waan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Jubaland saddexdii gobol Jubaland ka koobnay dadkeeda halkaa fadhiya waan ku soo dhaweynaynaa markaan intaas ka gudbo dowladda federaalka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sababtoo ah dalka ayadaa dowlad u ah shaqsi iyo qof dowlad uma aha dowladda federaalka ayaa waddanka dowladka ah wax allaala wixii dhib ee ka yimaada dhibaato oo shacabka ku dhacda ayaa aakhiri adduunyaba loo qabsanaa marka in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jirta jubbooyinka
أيضا لجهرة دولتنا وأمها تعلننا وأنا سودويننا دلالة يكون بحنيس يجهد يكون بحنيس أكبر سودويننا دولة فدرال كنا سكون ميت ما تتوشير كان إلى كنت أجرنا مدحوينها لودو تي مامور قولاتك جبلان مدينة إلياس بدل قبوسي دولتنا لحا وحن كعصنينا إلى سيدك دي واغونسطو مدينة بدل إلياس قبوسي oo muddo badan soo halgamay oo halgamaan wadahayn taana taasan leeyahay madaxweyne cusub ay doorteen in oo leeyahay Ilyas Bedel Gabose waxaan leenahay madaxweyne soo dhawaaw garabkaadan taaganahay anagoo ka wakiil ah guud ahaan shacabka reer Jubaland aad baan ku taageersanahay adiga iyo xilbanaadii ku doortay in aad u mahadsanyihiin dowladda federaalka ee jamhuuriyadda Soomaaliya oo guud ahaan dalka wakiilka ka ah waxaan ka codsanaynaa hadaan nahay shacabkii iyo siyaasiyiintii deegaankaas waxaan leenahay aqoonsi degdeg ah iyo wada shaqeyn in loo fidiyo ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka taasan ka codsanaynaa aqoonsi oo aan deegabasho lahayn oo banaankiyal si official ah loo soo saaro ayaan dowladda ka codsanaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha soo saarto si uu waajibaadkiisu u guto oo uu u hoggaamiyo isbeddelkan hadda ka socda Jubaland walaan waxaan salaamayaa siyaasiyiinta wax garadka ehlu caqdiga salaadiinta isku timid ee taageerida ee kor u qaadista madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubaland mudane Ilyas Bedel Gabose anigoo ah gariiqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan waxaan halkan hadalkay ku soo koobayaa laba qodob qodobka koowaad waxaan leeyahay dawladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u hiiliyay dalka wuxuu difaacay xuduudihiisi wuxuu difaacay badiisi wuxuu ka difaacay dawlad 400 sano jirtay oo la yiraahdo Ethiopia waa madaxweynaha kaliya oo la dhigi karo jir oo joog waxaan uga baahanahay madaxweynaha dawladda federaaliga Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu nala qaato mudane Ilyas Bedel Gabose oo ah madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubaland oo aan qudbisiray ahayn in nala qaato uu siiyo aqoonsigiisi ahaa inuu gaarsiiyo dalka qof iyo cod madaxweynaha dooran Ilyas Bedel Gabose oo ahaa isaga laftirkiisu nin aad Jubaland kaga soo shaqeeyay bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii haddana ah nin sanatar ah waan u hambalyeynayaa marka koowaad marka labaadna waxaan leeyahay maxaa la dhihi jiray mudan hor u soco Jubaland waa state-kaagii xaq baad u leedahay inaad hoggaamiso waxaan rajaynayaa inaad ka mira dhalin doonto howlaha reer Jubaland ay kaa sugayaan iyo howlaha lagu igmaday binaad ka meera dhalin doonta ayaa rajaynayaa waxaan leeyahay dowladda federaalka oo aan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa state-ka Jubaland maanta banaanku kala jooga uu kala qaaran yahay wuxuu u baahan yahay madax hoggaanka hoggaamiso wuxuu doortay Ilyas Bedel Gabose waxaan rabnaa marka dowladda federaalka iyadana inay aqoonsato Ilyas Bedel Gabose fursadna la siiyo uu ugu adeega ugu khidmeeya bulshadiisa waan filayaa marka inay wax badan meeshaas iyada ka bedeli doonto madaxweyne mudane Ilyas Abshir Gabose Soomaalidu waxay tiraahdaa maalinba nimba marada gutan maanta waxaa gutan ninka la yiraahdo Ilyas Gabose mudane Ilyas Gabose dowladda federaalka iyo umadda Soomaaliyeed ee reer Jubaland qasatan Jubaland waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha dooran mudane Ilyas dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonyahanka meel kasta ay joogaan dalka iyo dadkuba isbeddelay u baahan yihiin maanta in la iscuburiyo uma baahne waxaan codsanaynaa waddanka iyo dalku wax isbeddelka ka rabaa waa dhalinyarada dhalinyaradu in ay garab istaagaan dowladnimadana ay la shaqeeyaan annagana dowladnimadana anfacaysa mucaarad maanta aan noqonaa waxba nooma galaayo waxaan rajaynaynaa Jubaland oo mideysan
دول لودن يهاي برواقو قبل هذا هو خيرات كبدني كجتا اللي رد دبيد يجودها جوجا بين الجماعات خبصدان وإحنا إيسو سارتان دول ده فدرال كنا أود ده إني تستعمل رواق قبل كاس وإسكده أفتمارته سوشيال ميديا فعل كاي تستعد كاس دول ده اسمه يسلوه بدرني يهاي ونظامه وكل الدمبيل شرعه ليس بدل الكبوسي أيها دوان شتين ويهاي مدحوينها معامل كتشوبلان أيها ولي حالة السياسة دي تشوبلان أيتهاي مذاذو قصن صفية اسمان عبدالله دالسان تي في مقدشو قدقى حيروسات كبرلمان كاسوماليا يا شيغيني تلاباي كقادي دونان حلبان دي مالي تاربعا دا هايدا وضضي بوغا ككعي سيدي شيغين قدقى فردقى برلمان كاسوماليا الكاسيا يا وركن فافايتيسا إنو هيا gudoomiyaha gudiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanad iyo daryeelka xilibanada xiliban maxamed ibraahim cali ajiib ayaa caawa booqday askari ka tirsan ciidanka buliiska oo ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday fadhigii golaha shacabka ee shalay ka qabsoontay xarunta villa hargeysa gudoomiye maxamed ibraahim cali ayaa waxa booqashada ku helinayay xogayaha gudiga xiliban umar cali balash xubna ka tirsan gudiga iyo xilibano intii uu ku guda jiray booqashada حلوان محمد عجيب ايا اوغو مهد عليا عيدن كبوليسكا دادال كيبولي بدلقات كاي موجيان الى لانتا بسامي وسعد كشقادة غلاها شعبكا وحا او سيدو كلا او شاقي ان دولدو اي كشقين دونتو داريال كعافيمات كاسكريغا اساقو او الله اوغو برياي انو سيد دك دقاه او بوكسيو حلوان محمد عجيب ايا وحا او تلمامي ان بارتان لغوضو دا عادي شلاي اي سابتي داوعا اسكريغا بوليسكا وحانو حسي ان تلاب xilbanaadii ku lugta lahaa shaqaaqadaasi booqashada kadib xogayaha gudiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka xilbanaada xilban umar cali balash ayaa la hadlay warbaahinta waxaana uu faahfaahin ka bixiyay booqashadooda iyo talaabooyinka ay gudiga ay ka qaadi doonaan xad gudubkaasi annagoo ah gudiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka golaha xilbanaada ayaa caawa soo booqanay si aan u ogaano dibti shalay gaartay askarigan iyo xaaladiisa caafimaad meesha ay marayso si aan u ogaano ayaan meesha u nimid waan soo ogaanay waan soo fiirinay waxaan leenahay ilaahay subhanahu wa ta'ala caafimaad taame ha ku siiyo dalkaagii iyo qarankaadii baad dhibana u tahay askari qabiil ma aha waa askari qaran qarankiisa ayaa asigoo difaacayo waajibaadkiisii qaran gudanaya ayaa dhibaatadaad aragteen gaartay waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaan qarankana waxaa looga fadhiyaa mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya abaalmarinta askarta dhibaatooyinka noocaasi soo gaaraan iyagoo waajibaadkoodii qaran si xushmad iyo qadarin ay ku jirtay u gudanahay marka waxaan leenahay ilaahay dhibkii gaaray ha u boogadhayo caafimaad degdeg ah ayaan ilaahay ugu rajaynaynaa sidoo kalena askarta kalena waxaan rajaynaynaa soomaaliyeed inay ku dayadaan ayaan rajaynaynaa wayba dadaali jireen dadaalkooda ay sii laba jibaaraan annagana ka gudi anshax ahaan iyo maxay aheeto gudigii qaabilsanaa baarlamaanka iyo warqabkiisa dhacdooyinka dhacaya golaha dhexdoodii ka dhacaya ee qaabilsanaana hadduu ilaahay yiraahdo waxaan ku talinaynaa in sharciga qof kasta cid sharciga ka weyn ma jirto dastuurkeennii qodobkiisa 7aad fakhridiisa 2aad ee waxaa ku qoran xildhibaanka haddii uu ku kaco fal noocaas uu ku kaco gacanqaad uu sameeyo sidoo kale xeerosaadka golaha u yaalana oo xildhibaanka ka tirsan yahayna waxaa ku qoran qodobkiisa 9aad fakhridiisa 2aad sidaas oo kale waxaa ku qoran in haddii xildhibaanka xasaanadiisii sharafkiisii iyo karaamadiisa markasta way dhowrsoon tahay haddii uusan marka faraha la galin fala garansi aan lagu qabanin marka falka noocaas markuu dhaco intoodiiba waddanka waddan cusub ma aha xeerar buu leeyahay sharci buu leeyahay nidaam buu leeyahay intoodii waxaan rabnaa in sharciga la maro ayaan rabnaa mana ogolaanayno mana aqbalayno in maxay aheeto dhacdooyinka noocaas oo fagaariyaasha waaweyn mas-uuliyiintii qaranka gudoonkii labada aqal intaasoo xildhibaanaha labadii gole wada fadhiyaan caalamkao dhan laga daawanayo dhacdo noocaasi fagaarahaas ka dhacday in lagu xalliyo xeer jajab iyo qabyaalad waxyaabihiina dilay oo nadaashaday bay ka mid tahay ma aqbalayno marka waxaan rajaynaynaa annaga ka guddi anshax ahaan
oo gudoomiyihii iyo xubnihii gudiga ay garab taagan yihiin waxaan mar walba dhiirigelinaynaa in arrinkaas sharciga iyo maxay aheeto cid kastoo falka noocaas geysatay sharciga lala tiigsado cabdifataax manuur baahinta dalsan muqdisho hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa waxa ay deeqo kala duwan ee raashiina ka qaybisay degmada xutur ee gobolka bakoola iyadoona loo qeybiyey shacabka ku dhaqan degmadaasi sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna xasan salaad xasan laki hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma ayaa waxa ay maanta oo jimco ah ay deeq raashin gargaar ah ay ka qaybisay degmada xudur ee gobolka bakool kuwa oo ay ka faa'iidaysteen qoysas ka kooban danyar barakacyaal iyo kuwa naafo ah in ka badan 510 qoys ayaa gargaarkan ka faa'iidaystay waxaana hore mucaawinadan degmada xudur diyaarada ku gaarsiiyey hay-adda sodma taasi oo mar waliba u taagan caawinta bulshada soomaaliyeed mucaawinadan waxaa hore dalka ugu deeqay dowladaha walaalaha la ah soomaaliya oo ay ka mid tahay jamhuuriyadda shiinaha iyadoo qoysaska ay ka faa'iidaysteen gargaarkan ay u mahad celiyeen hoggaanka sare ee sodma araaraha iyo nasiir raashinan iniinshaani dowladda dhaha iyo lafta garaan iyo maamulka gobolka boqolkii boqolagmahad nagaana gudoomiyaha degmada xudur maxamed macalin axmed iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee degmada ayaa ka warbixiyey gargaarkan hanideeri mayl raaisdilinka talagalayaan geysini haddii unu heer degmahayn gudoomiyaha niwini walba warbaleenga dhibaatahaati deegaanku jaroona male dadkii linka talagalay daab ulug haayay kaamamka ka noolayay iyo anti nasiibku haayay ku deereen ku geysi eedyadaasi ku hambalyayaana waan iyada maanaha wayba erekorne raashinkan ka badnaa in laani geysiyo erekorne run ahaantii arrimoyeena arrimo oo maanaha eedlin ka baanaayo deegaankan deegaankan siisa ugdiinba dhibaato badan ku jarta way godoomiyey nimankii al-shabaab dheeraay oo diinlaawayaashahay ya godoomiyey deegaankan ugdiin dhibaato badan ahayta dad yeymiska falan haddana sanadkan ilaahay hamdijay kolley mooshiini waa ilaahay ha wadaata roobna male horeyn abaarayaan jarijarti dadkii isgaraasan dadkii geeka aan nasiibsho nagadiu raashinkii laana geysii liduulmaad raashinka laana geysii likiduulmaad raashinkiisho kawn geeg iibineentiyaalow dadki linka talagalaa siini eed iyada mahadsi yaahasinka nagaana eed maaraynta dowladda soomaaliya dowladda koonfur galbeed lanallankii barnaamijyadan haka luglahay iyo hay-adda maanaha gargaarkan ha dhiibtiba guddahanna daawadayaal warkii habeennimo aad ka daawanaysaen tv ga dalsan akhyaartana daawanaysa iyo caawa nageynta